in la soo weeraray oo laba nin gaari la soo dabagaleen tirada saddex meelo la gaariga break ku qabtay istaagay gaari meesha dul istaagay markii tumana gaariga ay hor jirteen markii ni soo dagay anigu waxaan soo dagay ku baasalo dusta uu saraacsaday ana tayd baan saraacsaday ma garanayo baasalada deen ku saraacsanay sidee hedeef ka tirtay in kala garan maayo adiga nimankii gaarigoodu bay kareen sawni kale war wayna ka fashilmay wax kasta inuu wadeey gaarigii soo ku noqday leen markii gaariga waan qoray aniguna xashigaa meeshan ka soo raqaaqoodeena waan hubaysanaasan hubaysanaa baasalada deen sitay den caawa hoteelkii aan deganaa makhribkii saacadii mukhadabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo hag la socdaa oo madaxtooyada ayo saddex gaari oo ah gaari baaseer baabuurtan yaryar ee maxaaaaaaa waxaas faraysa iyo haal yaar gaari ah saddex raas gaari oo nima saaran yihiin nimanka madaxtooyada ciidankeedii ah iyo sectar b a b f baa hoteelkaygii la yimi taleefonka inanta yaray walaashala markaa lasoo wacay wax laynoogu dhiib naagta walaasha baan rabnaa waxaat walaashay la hadli meesha maxaa kartaan banaanka usoo baxa baa lagu yidhi inanta yaradan kulama baxaysid anaa banaanka istaagay oo nimadaas kartaa joogaan waan arkay meesha in ciidan joogo oo la taagan yahay ragee dumarba ciidan baan wacday anigana waa la yimi dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen ba yaaceen udhashada xabada ku riday naagihii qeyb ka midna way carartay qeyb toddoba ah oo gobol yaraya magaca dowladnimada magaca dowladnimada abdusalaan ciidanka soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay jeelkaa la tegay ninkii muumin baan ugu geenay naagihaan xixidnay waxbaa layga qoray caddayntii iyo caddaymihii iyo cayidii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaada ka mishaasuninay madaxaan gobolka ka dhufanaynaa baan geeyey ciidankii isoo weeraray oo markhaatiidii ay joogaan in hoteelka laygu yimi oo booliskii meesha maraya loogu yimi ba iyagana aan qoray waxa meesha yaalay horta anigi siciidan aan isku haysano waa qadiyadda isisi haddii aan anigu siciida qadiyadda kugula dagaalamayna toddoba jeer buu aniga dan gaara inay kula hadlo shaksiyana ee dhigii usoo dirsado iyo dhan waan ka tiiyay siciid oo dhubaatay hagardaamada ka daa iyo halkankeega baan kulo haddii dhubaanka taawareysay oo dagaal ku jiro waan rinacana uu daba laatay anigu waa ku xaal uga hayay cabdaashi oo halkaa dhubaanta ninka loogu salisanaaya laga soo hadasa lacag ugu soo dirisa oo xildhibaano baarlamaanka ka mid inta lacag usoo dhiibtay ku raadiya cabdaashi u geeyay la saarasa oo anigu waan kuga jara dhubaanta dhibaataysay gurmadkii baa naga halaxay rasaasoo dhubaanta kuusiiyo bkm iyo ake